وفد isugu jira wasiirro iyo xilibaano ka kala socda dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka heer shabeelle ayaa gaaray magaalada Balatweyn sida warkan uu Balatweyn uga soo diray Maxamed Ibrahim Siyaad. وفدigan isugu jiray xilibaanada iyo waliba wasiirada ee ka kala socday dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo waliba maamul goboleedka heer shabeelle ee maanta soo gaaray magaalada Balatweyn ayaa waxa hoggaaminayay xilibaan Cabdirisaaq Axmed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dhexe ee Soomaaliya waxana qayb ka ahaa wasiirka maaliyadda heer shabeelle Dr. Maxamed Maxamuud Cabdulle iyo ku xigeenkiisa. Wasiirka maaliyadda heer shabeelle Dr. Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa sheegay in ay bilaabayaan howlo dib loogu maareynayo maaliyadda heer shabeelle iyada oo la adeegsanayo hab la mid ah habka maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxa uu geesta kale u ballan qaaday in ay tababaro ay siin doonaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee heer shabeelle. Ilaahay nabad keenay magaalada Balatweyn. Anigoo ah wasiirka maaliyadda heer shabeelle, shaqooyin isdaba joog ah jiray oo dib loogu maareynayo xagga canshuuraha. Mashruucyaha wadnii baa jiray oo bilow jiray oo hore aan nimid. Marka ujeedada socdaalkeenna wuxuu yahay inaan arrimihii hore u jirnay aan dabagalno, dib u habeena lagu sameeyo system gooniya oo gobollada kale ay hore ugu mareenna inaan hirgelinno si canshuuraadka ama dowladda hoose ha noqoto ama wasaaradda maaliyadda ha noqoto inaan dib u habeen rasmi ah lagu sameeyo, shaqaalihii la tababaro, howl fiicanna laga qabto ayaan u nimid. Inkastoo abaaro fara badan isku jiraan, haddana iyada laftigooda inaan bal ka qayb qaadanno oo aan fiirino guud ahaan sida xaaladda ay tahay. waxaa nala socda wasiir ku-xigeenka maaliyadda heer shabeelle Master Dahra oo nala socda, waxaa kaloo inta dhexdeeda taagan wasiir xildhibaan federaali ah oo Cabdirisaaq la yiraahdo isagana oo kasoo jeeda gobolka isaguna. ugu dambeyn xildhibaan Cabdirisaaq Axmed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo isna warka qaatay ayaa sheegay in ujeedka socdaalkooda uu yahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladaha abaaraha ee ka taagan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan Balatweynna ay ku sii sugnaan doonaan dhowrka maalin ee soo socota. Si wasiirku u sheegay ba aniga sida badan xildhibaanadii hadda waxay galeen fasixii saxda ahaa, waxaa la galay fasixii, waxaan u imiday, waxaan is yiri haddii baarlamaankii la xaray amar maalmo la soo joogtaa bal gobolkii gobolkan waxaa igu dambaysay maalmihii kambeynka u wadnay oo aan raadinaynay xildhibaannimada. Waxaan qaatay markii go-aanka inaan gobolka imaado oo bal aan arko sida ay u saameysay abaaraha iyo wixii tala iyo aan ka geysan karana ka geysto, ka sokowna aan ka diyaariyo bal wixii riboot ah oo aan isleeyahay amay anfac u tahay. Maxamed Ibrahim Siyaad, Kalsan TV, Balatweyne.